madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta garay magaalada adis ababa ee caasimadda dalka etoobiya waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi abi axmed cali madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa booqashada uu ku tegay dalka etoobiya waxa ay ku salaysan tahay kadib martiqaad uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalkaasi etoobiya iyadoo booqashadan la sheegay inay qaadan doonto muddo laba cisha madaxweyne farmaajo ayaa markii uu gaaray magaalada adis ababa waxa uu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi nuxurka qodobada ugu waaweyn ee labada mas-uul ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa xiriirka ka dhexeeya waddamada etoobiya iyo soomaaliya